maqaaxida AFC xaruntedii ugu horeysay ayaa laga furay magaalada Muqdisho waana xarun cusub oo lagu yimin doono cunnooyinka ay u badan yihiin kuwa fudud sida hilibka digaaga biitsaha beegarka shuweermada iyo sidoo kale cunnooyinka lamidka ah waxa hirgeliyay ganacsada Soomaaliyeed si halkan dadka ay ugu helaan cunnooyin ku dhadhan ah kuwa shirkadaha waaweyn ee caalamka kuwaas oo bixiya cunnooyinka noocan oo kala ah xarigjarka xarunta cusub ee AFC ayaa lagu casuumay qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimada oo caawa loo sameeyay cazuumaad heerkeedu sareeyay. Ugaas Cabdul Qaadir Maxamed maamulaha AFC ayaa sheegay in laga bilaabo maanta furan tahay isla markaana ay xoogga saari doonaan qancinta macaamiishooda. AFC waa maqaayad caalami ah oo in ka badan 190 xarumood ku leh daafaha adduunka. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka furno xarunta koowaad magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Maqaayadda waxay fulisaa fadhin waa sameynaa, delivery waa sameynaynaa. waa furanta maanta ay tahay 2/9/2024 laga bilaabo caawa noo furanta AFC qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay in AFC ay xarun ka furato magaalada Muqdisho waxa sharaf yahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan oo maanta lagu daahfurayo AFC oo ah mid ka mid ah meelaha dadku ay dhalinyarada iyo haweenka iyo ganacsatada isku imaan karaan ay ka heli karaan tasti cusub oo u dhigma meelihii chickenka ugu wanaagsanaa waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inay hawshan ay keeni doonto dhalinyarada u keeni doonto shaqo abuur inay u keeni doonto mataqaana meelo ay mataqaana ay baahidooda ay ku gutaan khaasatan eeryadan waxaa kaloo keeni doontaa in dowladda lafti canshuur ay ka hesho dadkuna ay shaqo ka helaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markaas waana ku hambalyeynaynaa maamulka AFC shaqada iyo qarashka iyo maalgelinta ay ku sameeyeen shirkaddan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno American Fried Chicken oo laga furay degmada Hodan waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ganacsatada iyo sidii isku xilqaameen iyo innovation-ka ay la imaadeen ama ixtiraaqa businesska cusub waxaan leeyahay Allah u barakeeyo businesskii bulaal Allah ka dhigo Kobe Fried American Fried Chicken aad ay u mahadsan yihiin iyo tiimka iyo dhammaan marti sharafta waxaa inoo mahada inaan Ilaahay u mahadino oo naga soo qayb geliyay marti sharafkan Saalax Xuseen Raage gudoomiyaha AFC Soomaaliya ayaa sheegay inay rajaynayaan in sidoo kale gobolada dalka ay xarumo cusub ka hirgeliyaan sidoo kalena ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan doonaynaa geeska Afrika horta waa markii ugu horeysa oo laga furay American Fried Chicken waxaana gaari doonaa gobollada degmooyinka kulli waan ka furi doonaa insha Allah Ilaah haduu yiraahdo marka saasala awgeed waxaan in leenahay soo dhowaada insha Allah AFC ayaa ka mid noqonaysa xarumaha waaweyn ee ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho isla markaana ka qayb qaadanaysa horumarka iyo dalku in uu la jaanqaado dunida horumartay Cabdi Nasir Socdaal Shabeelle TV Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah